رئيس الوزراء كحجين كصومالي صالح أحمد جامع يا إسهر تاجي قرش كردن أجمورية الصومالي لان كاسيو كدون يي رئيس الوزراء الصومالي حمسي عبد البرس صدح دجمو بريج الصومالي لان إنه وقوع صدام مامل خاص تجد دولة فدرالكا قرشان أو قدام بنتي وسوق بجبيي صالح أحمد جامع أي ورباهين تحقق لقاتي مدحويني حسن شيخ محمود دنيعيه أي الراعي مركي أي حالة دهل كامريسي warbixintee nanna ayaynu ku falaqayn doonaa sidii ay wax uga dhaceen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya saameyn ballaaran ayay ku yeelatay siyaasiyiinta Soomaalida qadiyada magaalada Laascaanood ee bariga Soomaaliland oo xasilooni darro muddooyinkii ugu dambeeyay marti gelinaysay waxana ku kala duwanaaday dawladaha geeska Afrika iyo madaxda Soomaalida oo arintan xalkeeda dhinacyo badan ka eegay iyadoo ay sidaa tahay waxa aan meesha ka marnay loolan deegaameysan oo ni waliba ninkiisa ugu carab laabayo magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayay si weyn u gilgishay qadiyada magaalada Laascaanood iyadoo siyaasiyiinta dawladda ku wada jiray ay si weyn ugu kala aragtid wanaadeen iyadoo inta badan ay arkayaan xaqiiqada arintan iyo xalkeedu meesha uu ku jiro hase yeeshee rais wasaaraha ha dhawaan uu xilka loo magacaabay Xamse Cabdi Barre ayaa canaan badan oo deegaankiisa kaga timi kadib waxa uu isku dayay magaalada Laascaanood iyo degmada Buuhood leh inuu ka dhigo maamul hoostaga dawladda federaalka arintani oo laba dhinacba khalad ka ahayd ayaa Xamse Cabdi Barre waxa uu ku tala galay inuu dhaqaajiyo dhinaca koobaad ayaa ah dastuurka dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan maamul goboleed hase yeeshee marnaba ma noqon karaan saddex degmo oo la wada dego dadkeeduna aanay ku qanacsanayn go'aankaasi in laga dhigo maamul goboleed hoostaga dawladda federaalka qodobka labaad ee uu qaladka ku ahaa qorshaha uu dabada ka riixayay Xamse Cabdi Barre markii dambe si la soo afjaray ayaa ahaa dhulka sida loo kala dego ma yaqaano hase yeeshee wuxuu haystaa muuqaal guud iyo sidoo oo kale warar aan rasmi ahayn oo uu baraha bulshada uu ka arkayo nasiib wanaagsan waxa goobtaasi ku sugnaa rais wasaare ku xigeenka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay iska muujinayay magaalada Muqdisho waxana uu soo bandhigay dhacdooyin lama filaan ah inkasta oo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda Soomaaliland ay u midoobeen qadiyada magaalada Laascaanood صالح أحمد جامع ayaa waxa uu ka soo jeeda gobolka Sanaag dhulkana waa nin u dhun daloola sida loo kala dego iyo sida uu xalkiisu ku jiraba qorshahan Xamse Cabdi Barre waday ayaa صالح أحمد جامع ganafka ku dhuftay waxana uu sheegay inay marnaba suurtagal ahayn in halkaasi laga sameeyo maamul goboleed iyadoo dadka halka degan iyo dastuurka Soomaaliyaba ay diidan yihiin oo ay arintan tahay mid aan macquul ahayn madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa isaguna arintaasii ku taageeray ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac waxana uu sheegay arintaasii inay Soomaaliland u taalo cid kale inay ka qayb qaadatana waqtigan xaadirka ah aan loo baahnayn ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed